wafdigan ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga uu hoggaaminayo wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Talyaaniga ayaa waxa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya mudane Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Intaasi kadib ayaa wafdigan waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada qaranka Soomaaliya, waxaana xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sidoo kale la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo ay ka wada hadleen arrimo badan. Intaasi kadib ayaa waxaa saxaafadda si wadajir ah ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Talyaaniga, waxaana wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga uu sheegay in qorshihiisa imaatinka magaalada Muqdisho uu qayb ka yahay wada shaqaynta saaxiibtinimada ku dhisan ee ka dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga. I'm here today to reconfirm a long-standing friendship between Italy and Somalia. Waxyaabahan u imaaday magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah inaan sii xoojiyo xiriirka ku dhisan midka walaaltinimo iyo kan saaxiibtinimo ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Talyaaniga. Soomaaliya waxay ka sii baxaysaa oo marxaladeedu ay dhaaftay muddo dhowr iyo labaatan sano oo foodo iyo dagaal sokeeya, waxay u sii gudubtay cagta saartay waddadii nabadda iyo horumarka. Soomaaliya oo ka sii baxday xaalad xun oo xilligan horumar ku sii tallaabsanaysa, waxaa Talyaaniga kala dhexeeya xiriir dhinacyo walba ku dhisan. Soomaaliya iyo Talyaaniga waxay iska kaashadaan arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin saldhigno ah arrimo sida arrimaha militariga, sida la dagaalanka argagixisada, iyo arrimo badan. Waxayna Soomaaliya kaalin weyn kaga jirtaa waddamada gobolka ku yaala ee sida weyn u ciribtira kooxaha argagixisada. The central region to reconcile the Somali people through a federal dialogue and to have a new and we hope strong economic growth in this country. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay soo dhaweynayso wafdigan ka socda dowladda Talyaaniga oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho isla markaana uu qayb ka yahay sii dardargelinta xoojinta xiriirka labada dal. Halkan inala jooga wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga oo aan halkan kusoo dhaweynay, madaxweynuhu kusoo dhaweeyey, aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaan soo dhaweyno ministerka halkan inala jooga maanta. Sidaa la wada ogyahay, dalka Talyaaniga wuxuu ahaa dalalkii Soomaaliya dhismaheedii laga soo bilaabo 1906-kii laga soo bilaabo qaybtii lixaad kale ka soo qaatay. Jaamacadaheenna intooda badan iyagu dhiseen, wadooyinka imika burburayba intooda badan iyagu dhiseen, cusbitaalada iyo iskuullada hoose, yacni waxyaalo fara badan oo dowladda Talyaanigu dalka Soomaaliya la qabatay ayaa jiray. Maanta waxaan ku faraxsannahay in caawimadaasi dib u soo noqonayso, dib u soo noolaanayso. Shalay lafteeda ambaasadarka halkan joogi doona ayaa waraaqihii laga qabtay. Marka aad baan ugu faraxsannahay in Talyaanigu dib u soo noqdo. Ma odhan karo Talyaanigu way naga maqnaa, hase ahaatee intii aan ka filaynay in ka yar bay intii hore sameynayeen, laakiin maanta waxay calaamad u tahay imashada ministerku soo noqosho weyn oo Talyaanigu soo noqday. 29-kii bishii Juun oo ku beegnayd maalmada sharci ay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu warqadaha aqoonsiga safiirnimo uu ka gudoomay Fabrizio Marzelle oo ah danjiraha cusub ee dowladda Talyaaniga ay u soo magacaawday dalka Soomaaliya. Ibraahim Gudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.